داود يا الله سيدي الله سبحانه وتعالى معلومات الشرعي وحا كان دعي حدوده ودحيسو اسرائيل يقولي با اوركا حماس حدود مش نشوف صارك غزه ما هي غزه كسوف ما حماس انا ولا ولا طب لابس امس كان طب لا اسقلاني لا اسقلاني الشرعي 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 مش فاهم شيء هاي تدي لك انا واخذ هذه عادي تقعد تدحي اسرائيل يا دول فلسطينيين يو ما انت وحيالا دعيت تلك مصر لو قلت لي حاجة يبسي هذا بقى العمال سيد دبلوماسي هو كان عمال قام كاس اوفر غيرس يبسي بختي وي وحكو مش بوسي ناك بايس قاوسي واحد درم ايه سيدا مصر عمال معلمة دي الشري وحاد علي قول تاريخ اه كاسي او ايسو هو يين اسلاميين تا حماس كدي مركي اي دقال اي لقلين اسرائيل هذا لو حاجة واحد مريا قولها لك لجاري يمنع لك لما ريو هيا دول يستاقي دونا بدعين هذا لك مريك جو بايدن وعرف تاسي كحضي سلوك لأردوغان يعني سيقل لفتي سعرف تاسي كحضي مصر وحا لقود لي مانتا لواد الحيسيال وكسو جيدو إسرائيل إذا لفتي هذا برامج كان أيوكا كان نقول دونا فرانتين كوغون عرمو هاسكو سابسن يا دول يستاقي دونا لما شدا يقولي بها دوعة يما حبيس سارك رقبصان أيو ترى دولنا إن شاء الله إذا طيب أيوكا نقول دونا برامج كنا وقود يستاقي دونا ee ka tafsiir isku farsoodo waaqi istimaalimada shan ee ciidamada Hamas ee waxay qaadeen weerar gaadmo ah kaasi oo laba filan ah sax muddo waxa lagu leeyahay contact ku dhawaad 100 ee weerar inta aan kala madaxaan ma dhicin ee weerar ugu weyn abid ayuu noqday hal marba waxay qabsadeen baa la yiri 22 saldhig marka qaar bay 25 saldhig bay hamariga qabsadeen baara food bay ku galeen iyo mootoyin iyo mataal ku booday sax arintaasi waxa u dambeeyay ان arintaasi in bidhan way jirtaa waa markii ugu horeysay muddo 10 sano laga soo wareego in muxuu ahaa in falastiiniyiintu ay ka guuleysteen dawladda Israa'il ay waxa weeye si farsamo waliba ugu guuleysteen ween waxa la sheegayaa laba saac gudahood bay 5 kun oo gantaal waxa weeye gudaha Israa'il ku garaaceen halkaasii waxa ku baabay muxuu ahaa yahuudi baa ku baabaday dhismayaal weyn baa ku dumay kaabayaashii dhaqaalaha Israa'il oo dhan baa burburay hata waxay gaarin heer waxa way dawladda yahuuda 3 milyan oo ruux ay maanta waxa way aad garowday dhulkoosiis ay ku jireen waxaan ognahay yahuuda in meesha lagu hayo dad la keenay inay yihiin dad waxa way mareykanka iyo ingiriiska ay ku faransiiska ay meesha ay dijeen galbeedka ay dijeen marka magaalo kasto ay leeyihiin dhulka hoostooda magaalo kasto hoosteeda gudad baa ka qodan waaweyn oo taanila ka qodan ay ugu tala galeen in ay waxa way ku caraan waa yahuudu mar un bay og yihiin carab waxa way ku biya keen doonto laakiin waxaan ognahay mareykanka inuu ilaalinayo iyo wadamada galbeed inta badan waxay sheegeen inay u sameeyeen waxyaabo ka difaaca gantaalada laakiin shalay waxaa la dhahay 5 kun oo gantaal markii lagu tuuray ee 100 gantaalba 30 ma taa toos u dhacday gudaha Israa'il halka ay qabteen dadan kale laakiin sidaan waxa tiri بقول كي بحق قوانين سديت الشمبا قوانين لكن كوجير حي شيغان بقول كي با اني قبتين تدباتن صدن كرامات انا كو دعينا خساره انت لا اي غارسيين marka soo nasban dhin kara Hamas waxay la soo baxday awood ama ba reer Falastiin sax la fidin gantaalada ay ku garaacayaan waxa la gantaala yar yar mid loo fiiri ku ay haystaan haddi waa runta Mareykanku wuxuu ka dhaadhiicay wuxuu leeyahay raaxad ku saaxda farxad ku saaxda hawada dhan waxa uu xiran tahay waa jiq ee wayna qalabaan daadi waana wataana waxa weey daasay waxa weey ay muxuu ahaa falastiiniintu hal mar laba saac gudahood ama saacad gudahood bay waxa ku jireen 5 kun oo gantaal waayo ee bidaan hawadan ilaahay sameeyay ee furan dhulba waxa weey magaalada laga wada dhigi karin waxa weey la dul jooga laakiin hawada ciidina ma wada xiri karto marka falastiiniintu inay ku horeeyaan waxa ku garan kartaa waxay markii hore ugu yihiin difaacan hawada ee waxa weey Mareykanka uu sameeyay ay strike lagu hortagayo in yaani loogu talagalay qiyaas xadidan in lagu hortagi karo laakiin hal mar hadii waxa weeye 5 kun ama hal milyan oo gantaal soo tuuro waxa ku tusaysaa yaani dhulka Ilaahay ballaarin inaan hawada la xiri karin oo difaac lagu xiri karin marka sidaa darteed ee falastiiniintu hal mar waxay u gareen 5 kun oo gantaal markay gareen waxay ogeeyeen in kala baray ay baxsanayaan falastiini ee Israa'il iyo Mareykanku say sheegteen waa been gantaalada lagu tuuray 100 gantaalba waxa way 70 gantaal ayaa waxa way ku habsatay Israa'il iyo waxa way dhulkooda ku habsatay 30 bayna qabteen ama 25 bay qabteen sheegashadu anagu ma raacayna waayo warbaahinta maanta jirta oo warbaahinta galbeedka u shaqeysa xataa midda carabta ay waxa way sida Aljazeera qoreysa dhaxdhaxaad ma xaqiiqada marka laga hadlo ma fahad marka anagu warbaahin ma aaminayno waxaan aaminaynaa waxa meesha ka dhacay iyo burburka dhacay iyo holaca waxa way askarta soo qabqabtay waxaa la qabtay taliyaha ciidamada muxuu ahaa ciidamada dhulka Israa'il baa la qabtay maxabiis fara badan baa la qabtay muxuu ahaa ilaa waxa way 22 saldhig oo Israa'il ay lahaayeen baa la burburiyay haddana kula hadlay dagaalku wuxuu ka socdaa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'il meel u jirta 80 km magaalada ay ilaa Asqalan ayuu dagaalku ka socdaa nimankani waxay ku galeen baalashuud baalashuudka dana ay ku galeen waa
بالشويه واحد هوي او اي هوم ميد كي واحد هوي اي كسميين غزه كانت على لفتد واحد هوي غزه المسلمين واحد ايران لك اني مجرن بالشوت كي سميين وبالشوت كان هذا ضدك حيبه جوي واحد هوي اي كون راحستان اسكاي دايفين بالو يقنا يعني ضدك كنت ما شاء الله اسكاي دايفين كهدنا واحد هوي موتا كوسي سميسان دولك مر يعني بالشوت مر قفكه دولك اسكرت كسو دغان islamarkii waxa way mootadii soo saareen yani balashuudka mootadaas ka loota mootadii soo ku fadhiya askariga falastiiniga ayuu waxa way uu saaraa balashuudka balashuudka marka dhulku ku soo dagan xarku iska jaraya mootadii si hore u sii wadanay leen gaadiidka u horeeyo maray marka mootooyinka balashuudyada ku xidnaayeen oo yani balashuudka ay ku xidnaayeen marka waa farsamo laga yaabay waxa soo gantaalo waxa way islaamta lagu burburiyay hal gantaalo waxa dalka Iran laga keenay ma jiraan waxa way waa gantaalo loo kala dhaxliyo oo lagu sameeyay qasal lagu sameeyay sidoo kale baalashuudyada kulluna baalashuudana waxa lagu sameeyay qasal iyaga sameystay marka waxa ku tusaysa dalka waxa way muxuu hadaanta galbeed ama qadaa qasal waa meel go'doon ku jirta oo waa dhul magaalo yar oo kooban oo la ilaaliyo meel wax ku soo gali kara mar dhinac masar ba ka xigta dhinac kale yuhuud ba ka xigta dhinac kale wadamada carabta ka xigta waxa ka soo gali kara marka yani magaalo yar ee go'doonsan ee cunu qabtaysan intaas sano waxa way cunu ila konto sano lix sano cunu qabteen sarayd ee tasiilada soo gaari kareen waxa way qalab maadi oo lagu sameeyo muxuu gantaalada uu soo gaari kareen hadayba Israa'il waxa way saa ugu adkaadeen waxay ku tusaysa yuhuuddu inay tahay yani waa muxuu ahaa boqol qof oo waxa way meesha lagu ilaaliyo samantar wuxuu yiri heesba waxa way muxuu ila maanta ila xalay TikTok ka caan baxday laakiin anoo horey baan wuxuu xidisanaa waa boqol yuhuuddu rag baa beerinaayo baarka u firaaye barqa lagu ma gaarin ma fahant heesasi waa cadan ma fahant hadaan muru qabuuxii Israa'il ma buuwen bari dhexay tuudu birtu kuma afaysteen waa boqol yuhuuddu saas ahay marka yuhuuddu waa boqol waa niman dool lagu keenay waana la ogyahay dulkan falastiin baa rawaa inaa dadku u ifiyo gaza falastiin waxaan ma doonno taariikhdeeda waxa ka hadlay madax badan caalamka kamid waxa kamid hadda dhawaan hadlay madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden isoo sheegay in weerarka sharci uu soo qaaday Israa'il inuu hamid gaddar ah isla markaana ay jawaab ka bixin doonaan sidoo kale wuxuu wacitaan uu ku sameeyay wadamada carabta dhamaan madaxaan uu wada wacay Erdogan baasna xalay isna hadlay oo sheegay Israa'il inay wax tilaba ah oo military isla qaadin hadda ay qaadan ay ka shalaayo ee waruunta madaxweynaha Erdogan waa hadlay sidoo kale Mareykanka hadlay dawladda Iran waxa uu la wasiirka arrimaha dawladda Iran baa uu hadlay oo hadal kulul aan dadku u sheegi doona sheegay marka Mareykanku awal baa la ogaa dadka Soomaaliyeed baan horta rameen waxa uu yifino Mareykan iyo Israa'il ma kala aha waa hal dawladeed horta Soomaalidu waxa fahmaan Mareykan iyo Ingiriis waa hal dawlad Mareykan iyo Israa'il waa hal dawlad ee laba waxa uu juqraafi ahaan umbay laba deegaan ku kala yaalaan waa hal dowlad Israa'il iyo Mareykan waa hal dowlad ma Israa'il Mareykan baa halka dijiye isagoo ku ciidanka Mareykanka ciidan oo xataa ciidanka Mareykanka ciidanka Israa'il ma kala aha ninkii shalay waxa weeye ciidanka Mareykanka Marinka ama military ku jiray bari waxa weeye Tel Aviv baa ku akhaysa isagoo joog waa xaqan waa askari Mareykan calanka uu kala bedesha hadba garbaha mid buu soo dhaa marka dadku soo ogaadeen madaxweynaha Mareykanka marka hadal laga filayay ayaa ka soo yeeray oo yaacni in waxa weeye dawladda Israa'il ay garab taagan yihiin wadamada carabta oo wada wacayna waa wadamo markii hore waxa weeye Mareykanku xiniyaha ka siibay ee wada dhufanay sida wadanka boqorka Urdun iyo kan muxuu ah dhaxisugaha Maxamed bin Salman teamkiisi uu wacay waayo waxay ka baqayaan carab inay carabnimo qaado oo hal mar waxa weeye sida dadka Yuhuud ay ku soo rumadaan marka Yuhuud aad hal mar sida lagu soo rumado nuclear xataa dhinaca nuclearka waxa weeye dadka dadka soo yaca qaarbu waxa weeye gadaashooda ku xiqo kala soo gali marka nuclearka xataa waxuma tarayo marka wuxuu ka yaab yacni inay carabi midoodo sida maanta dhacada ka dhacday oo kale Masar askari booliska Masar ka tirsan ayaa laba dal xisayaal magaalada Iskandariya waxa weeye madaxa xabad ka dhufto toogtay waa ninkaasi qadiyadii carabnimada qaaday ciil buuna u baxtay marka carab inaysa oo ciilantay uu ogeeyay John Biden sidoo kale muxuu ah madaxweyne Erdogan baa ka hadlay oo wuxuu yiri labada dalba waa inay mas-uuliyad muujiyaan ee muxuu ah falastiiniinta iyo Israa'il waa inay isxakameeyaan hadal yacni waxa weeye dhanna u janjeeda Erdogan kumuna hadlin ma fahantay madaxweynaha Iran wuxuu yiri falastiiniyiintu waa dad adag waa dad wuxuu yiri cadowga markay la dagaalamayo yuhuudda ku adag oo kalsooni qaba oo wuxuu yiri suban buu dhahay hadalkaasi hadal adag buu hadda muxuu wasiirka arrimaha dawladda Iran ka soo yeeray marka waan la soconaynaa dagaaladuna way sii socdaan marka hadii waxa weeye dadkan loogu daray taariikhda Falastiin iyo Qudus ya iskalan waan ugu daraynaa diba kale doona taas shala barnaamij go'do noqon doonaa sax Lubnaan qaybti Hizbullah wariba garabka Fatah waxay sheegeen inay talaabo qaadi doonaan hadii Israa'il ay duqeynta ka dib weydo mataana qas way ku hanjabeen qayb muxuu ahaa waan ognahay weligood waxa weeye Hizbullah
iyo Israel waa cow waliba bay gantaalay sare dhici jireen waliba Hezbollah iyo Tawbar ahaan iyo ciidan ahaan nimanka Hamas niman ka horeeyay weeye waa niman dalka lugnaan dhinaca ka maamula dalka waxa ay marka waxa way Iran dawada kula jira marka hadii waxa way maanta ay Nasrullah soo gasho Hamas baa wada kari laayo waxa way meel go'doona ka imaatay xaaladu sidoo way ka sii adkaanaysaa yuhuudna waa la qusahaya marka Hamas hadii waxa way dagaalku sii socdo oo ay muxuu aha Israa'iil waxa la og yahay marka sidana oo kale waxa way in muxuu aha in jabhadan Hamas ay isqabtaan oo kale waxay ku ciin baxday ka argudataa shacabka magaalada Gaza ayay duqaysaa xafadaha dabaqyada dadku degan yihiin xafada ayay duqaysaa si wax yaani ay u joojiyaan muxuu aha dagaalka ay ku wadaan muxuu aha jabhada in Hamas ay ku wado si u joojiso dadka shacabka ay waxa way ka aastaa ay xamuujisaa marka duqayn waxa way aanu abayeelin oo kala soo calahay ay diyaaradaha Israa'iil ku hayaan magaalada Gaza ee ilaa waxa way hadda waxay sheegay dhaqaatiirta ku sugan magaalada Gaza in waxa way muxuu ah dhimashada ilaa 300 iyo wax ay sii marayso ee geeriduna ilaa 1000 iyo dhaawac 1500 dhimashada iyo waxa way 300 iyo wax ay sii maraysa duqayntina sidii waxa Israa'iil halkaa ugu wada dagaaladii waxa way Hamas ay u dhaxeeyay ciidamada Israa'iil sidii ay u socdaan maxbis fara badan baa laga qabqabtay maxbistaasi marka waxa way Hamas waxa ku way ku gurtami doonta hadduu Alle idmo maxbis fara badan baa laga hayaa saraakiil ciidan ka mid ah saraakiil ciidan rag haliyo Hamas ka tirsan marka maxbistan Israa'iil baa janaal laga qabtay janaalada marka maxbis fara badan oo Falastiiniinta laga hayo ayay ku bedelan doonaan waxa way marka waxa way xabadan ay istaagto laakiin ilaa konton sana darbaaxa waxa way Falastiin ka timid oo intan la eg waa markii ugu horreysay la arkay muddo 6 sano ama konton sana marka adoo ma san tahay dawad yar taas ku safan barnaamijkan oo socda barnaamijkan qaybo badan baa ka hadli doona iyo xaaladaha meesha ay marayso inta uu socdo dagaalka garab noqo dadka muslimiinta ah ee reer Gaza reer Falastiin muqaalkana shirkadda ma tahay sabab sarnaga sii